I'm in fire safety now. So what we can do, if you like, is we can, it's the fire engine and the crew on it are very much a reactive. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyayba safar shaqo ku joogay magaalada London ee qaranka waddanka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta ciidanka damdamiska ee magaaladaasi, kuwaas oo magacooda loo soo gaabiyo LFB London Fire Brigade, gaar ahaan qaybta badbaadada dabka. Mudane Cabdiraxmaan Fidaar iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dabdamiska ee London waxa ay ka wada hadleen sidii tababarro ku saabsan ka hortagga dabka iyo wacyigelinta khatarihiisa loo siin lahaa ciidanka dabdamiska ee Somaliland. William Sargat, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda dabdamiska ee magaalada London, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay Somaliland ka taageeraan tababarrada ay u baahan yihiin ciidanka dabdamiska ee Somaliland, gaadiidka iyo weliba agabka kale ee lagaga hortago halista dabka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar ayaa CBTV faahfaahin dheeriya waxa uu ka siiyey kulamadaasi uu la qaatay mas'uuliyiinta ciidanka damdamiska ee magaalada London iyo sidoo kale safarkaasi shaqeeyay muddooyinkii u dambeeyayba uu ku marayay dalka dabadiisa. Damdamiskii ama fire brigade-kii, London fire brigade-kii aan la kulanay shalay tole, runtii horta wuxuu ahaa kulan soo socday iyo xiriir hore oonu sameynay oo anigu khaasatan aan sameeyey. Maxaan ku dhahday waxyaabihii aan isla garanay waxay ahayd in ay marka hore horta aan wada xiriirkii communication-kii Somaliland iyo London Fire Brigade aan sameyno. Ta ku xigtana waxa weeyaan inaan diyaarino, maxaan ku dhahday, bal isteeri aan sameyno, maxaan ku dhahday waxyaabaha ugu waaweyn ay u baahan yihiin dabdamiska reer Somaliland. Taas waa mid waxaan kaloo isla garanay guud ahaan maxaan ku dhahday shaqada dabdamiska health and safety-ga ama maxaan ku dhahday khatarta uu leeyahay dabku, in ay maxaan ku dhahday train ama tababar ay siiyaan dabdamiska reer Somaliland oo laba siyaabood ay u siin doonaan: mid online ah oo imika maarata qaabka zoom-ka ama video-yo lagu siiyo. Waxaa kaloo iyadana barbar socdaa qoraaladii manuelka ahaa, taasoo la bixiyo. Waxaa kaloo iyaduna ay isla garanay in ay yimaadaan oy train maxaan ku dhahay tababar ay siiyaan classka dhexdiisa ama workshopya ay u sameeyaan oo ay Somaliland inugu yimaadaan haddii la yiraahdo. Ta ugu muhiimsan aan isla qaadan waxa weeyaan dabka horta in kahortag la sameeyo, in wacyigelin la sameeyo. Treenada waxaa ku jira maxaa ku dhahday ciidanka dabdamisku inayna markuu dab dhaco aanay daminine, inay daraasad kusoo sameeyaan meelaha khatartu ay ka iman karto dabka, inay wacyigelin sameeyaan, inay bulshada ka wacyigeliyaan maxaan ku dhahday khatarta ay leedahay dabku iyo kahortaga. Badiyaad inagu waxaanu sameynaa ka daba tag, markaa wixii dhacaan ayaanu ka daba tagnaa. Kaloo isla garanay qalabkii ay maxaan ku dhahday ay naga caawiyaan, wixii qalab ee ay awooday nagu siin karaan inay naga caawiyaan, kabaha, koofiyadaha iyo qalabkan kale ee lagu shaqeeyo inay naga caawiyaan, taasna waan isla garanay. Waxaa kaloon isla garanay maadaama oo ay kala duwan tahay laba qaarood aan ku kala noolnahay, oo xitaa qaabka uu dabku u kaco inagu dab baynu shidanaa, electric-ga qaabku u dhisan yahay iyo halkan u dhisan yahay isku mid maaha. Innaga dabka waxaa dhaliya ama dabku ka kacaa, halkan dabku kacaa aad bay u kala duwantay. Sidaa darteed, iyaga oo ku salaynaya baahiyaha. Ibraan Joker, CBA TV.